kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii wadata qaab ciyaareedkeeda cajiibka ah kadib guul ay ka gaareen dhiggooda London West Ham United. Wariyanka waddanka Senegal Nicola Jackson ayaa 14 daqiiqo gudahood ku dhaliyay 2 gool, halka Bile uga qaybtii 2aad ee Desha uu caawin u sameeyay goolkii 3aad ee Cole Palmer, kasoo ciyaarta ka dhigay 3 gool waxba. Balse dabaaldega goolkii 1aad ee Nico ayay daawadayaashu ciyaarta dib u xasuusiyay heestii Michael Jackson ee Thriller, isla albumkii Thriller kasoo dunida loo soo bandhigay 29-kii bisha November 1982. Jackson ayaa u dabaaldegay sida jilayaasha heestii ku jirtay filankii gaabnaa ee Thriller oo qaab cabsi ah loo sameeyay, iyadoo directorkii Heston oo lagu magacaabay Johan Landis uu labada qaybood ee Heston uu ka dhigay mid dareen leh. Balse Nico ayaa shalay dib u xasuusiyay 42 sano kadib dadkii daawanayay kulankii West Ham United iyo Chelsea, isagoo faraha qaab cidiya muuqda kor labada dhinac ugu qaaday, taasoo dadku ay aad u soo xasuusteen heesta Michael Jackson ee filmkii ama albumkii Thriller. Nico ayaa kulankii shalay ciyaaray 64 daqiiqo, waxa uu ku dhaliyay 2 gool halka mid kale uu caawiyay, iyadoo isku daygiisii goolka ay ahaayeen 1.13 qiimeynta guud ee kulankan waxa uu ku mutaystay in uu helo 9.1. Nicola Jackson ayaa 20-kii Juun sanadkii 2001 ku dhashay magaalada Banjul ee waddanka Gambia. Aabihiis waa nin u dhashay waddanka Gambia halka hooyadii ay ka soo jeedo waddanka uu haatan nasabsaday ee Senegal. Kadib doorashadii madaxtinimo ee 2016 ee qallaasaha dhalisay ayaa keentay in qoyskiisa ay u soo guuraan waddanka Senegal, halkaas oo ku qaatay dhalashada waddanka Senegal.